بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن هنبلينا يا ونود عيننا نمان أرديد قرن شبين إيسا تريد كورونا أفتاي شام بقول وحين بوغادينا والد كيكو صوت طبعي وحين بوغادينا جامع عدا يما علمين تودي وهول قلي إلى أرديد وحبران وحين بوغادينا قبلك يدك مدى قبلي وصير الله الشيغي أما واجبك وها قلت واجبك ودي يأنك بضنبا وإن أعوال بك تأكلي وحافر حضوة قرنك إلى كسوة كورنير مانتا شام بغولي الإراد دان إراء أو أقون كالدول له أو أقومها مذوري بها الكيسة كافعي دونتو آدي أدبان جهدو عينينا وانو إذن كفارينا هر مرب سوسة دل كوي إن شاء الله هو حنقول ده أنت قار دل كود يدد كود وأنفعه أو هوش قرنك يتقويس كي يتنفتني وحكة ترى إلى هاي رهن كاد كاروني هذا كذب وحكى له سود وين يا مانتا مرتع عروس وهل كان فرد ده وكم أتي يا هاي بروفيسور أحمد سمع أرسل وتر قبلي هديو بسود وين وقول هاي xuduntii si baa taala laakiin qolo ay kale oo ugu soo dhaweeyay ahayd baan hadaadii oo qoraatade halkan jaamacadaha marka laga hadlayo waa xaflad duco waa xaflad dhalinyaro iyo farxada siyaasada weyn lagu darin anaga cid loo tidaa waa waniga dheer waa laga mamnuucay waxa la fagaarashaa waxa baa ku soo qabqaaday أنا waxaan ka hadlayaa danta guud ee dalka siyaasad ka hadlin baayo danta guud ee dalka maanta dalku ilaahay maadi nabad ku jiraa in badan way rooban tahay roobki mu wada gaarin laakiin alxamdulillaah ilaahay maada abaartu ugu naga jabiyay waa jiraan gobollo aanu wari ku tixin roobku inta uu xoog u daayay hadii la eego juqraafi ahaan waa 120% dalka 100% ilaa 30% waa teelteel roobanta israayil baa ku daayay 400% abaarta ay wada ka taagan ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu abaarta inaga soo jabiyo midna caalamka inuu la qabnaado adduunku wasaaka subaxan saaka waa saa wasaawe ku lacag lahaa ku hub lahaa inuu ku yar lahaa ku maraakiib sabay soo deeraystay lahaa ku bidrool lahaa ku lahaa waxa ma hayo adduunku saaka nin waliba arkiisa ayuu saawe saawe ka yahay colaado unta yaraan shidaalkii oo qasmay waxaad moodaa inuu adduunku maanta bisanka loo hayo dhammaantiiba uu tabaaleysan yahay ilaahay mahadi waxaa inagu dad isku kalsoon oo iskaashada oo sanado badan oo dhibaato ka soo baxay oo isjiita oo wada ehela ayaynu nahay sida adduunka kale uu salaamaysan inooma uu salaamayn ilaahay waxaan ka rajaynayaa dhibaatooyinkaana inuu naga nabadgeliyo waxa kaloo ku talinayaa inuu dhibaatooyinkaana ku talagalo oo haddaynu fadhii jiray oo makhaada ka sheekeynaynay oo mararna qayri jiray maanta waqtiga fadhiga iyo camal la'aantu waa inaynu aad iyo aad yareyna weliba ragga habluu waa hawl qabtaana intooda way qabtaana weliba raggaan la hadlaya waxa weeye tacabkaaga waxa ugu yar gurigaaga aad degan tahay wadadiisa dhibaatada taalood wax ka qabato waxa ugu yar inaad beertaada ama xoolahaagii maalintaa baahida jirta wax ka qabato oo xaqiiqo ah raggu inuu hawsha in badan dayaco marka buurtu waa quruux iyo dhagxaan inuu isu tago buur weyn noqoto marka haddaad maalintii qoyskaaga hawshooda wax ka qabato ka jaarkaad ku dari ka magaaladaad ku dari ka qarankaad gaari doonta marka inaan maskaxdeena hawsha u bedelo waa soo jeedinaya ragga da' walba uu yahayba dalkeena maanta waxaa ka jirta sanadkii doorashooyinku soo galay buuq iyo buraan iyo qayl badan baa ka jirta horta shacabka waxaan u sheegayaa mar walba u sheegaa dadka siyaasadda ku jira ereyga waa la shaabaday wax balaay ah loo qaatee waa dad taladii dalka guud u haya qof walba iyo qoys walba tala ka soo toosteen waxaan ogahay qoys waliba dhexdiisa ka inuu intaas canaananayay qofba qof aanay hawsha qaba waa arrin qoys
inay to gobolkuna intaa in leeg ay ka badan tahay ta qoyska ama beeshuna suldaanka aaqilka dibtaysta waa ogti intaa waa la siraabaya hawl baa jirta waa la murmaya barka warama qaranka oo dhan dacal ilaa dacal oo la doonayo talada in la mideeyo marka haddii ay xisbi yihiin hadduu baarlamaan yahay hadday qolada media tahay waxaa soo buraan waa tala dalka hala wanaajiyo ayun baa lagu murmaya qof kasta way ugu muuqataa waxaa la yidhaahdaa alleena la kala beriyo og ereygana la kala odhan og way jiraan dad aftahama ah oo hadalka odhan og oo iyagoo doonaya kaadidiisa ku marin kara sida rag badan oo halka fadhiya qolaal ka soo jeeda gaboose iyo axmed sucaal sabatariyo qolo sida iska xamkulo oo ah yaray agnaaruho markii haddaan caro ku hadlo madayaha uunaan iyo rag kale halka ka soo jeedaba raggaasina waa jiraa iyo dumarkaasiba marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ka qalloocato marka ay ka hadlayaan fagaaraha oo ereyo qalqallabsan soo tuura oo dadka cadho gelisa taasi waxay ku xulantahay maaha niyadda iyo in cun la yahay qofba siduu fagaaraha ugu hadla de ilaha dadka u kala abuuray maxaa maanta buuqa jiraa waxa weeye xisbiyada mucaaridka ah oo aada iyo aada kama cabanayaan qof kale xataa xisbiga kubiye ee daamado saaraya kaasi waa qodob qodobka maanta lagu ay aada uga damqanayaan erey kastaba ha la yidhaahdee waxa weeye ururada yaa la furin haddii la furana yaanay tartanka madaxweynaha ka qayb gelin waxaan doonayaa keliya inaan idhaahdo war haddii aanu cid siyaasada iskaga soo horjeedo haddii cid war aan ka baqan lahaa oo lahaa kuwaas yaanay tartanka kula soo gelin horta gaboosyada smacaal sabatar baan iska fogeyn lahaa labadaa uma soo dhaweysteen khatar cadiim dadka qaar baa u haysta inaan cid ku soo dhaweynayo arrintaa ma aha labadaasa haddaan ciddiida ina tartan la soo galaan deed ma iska qaban lahayd waarsa marka microfoonka qabsadaan hadbaa iska fogeyn lahayd laakiin sharciga waa igu qasbaya inaan aqbalo markaa ragga kalena waxaan leeyahay tobankii sano way taagan yihiin xisbiyaduna waa weelka siyaasadda ee qaranku uu ku taagan yahay aqalkana haddaanu tiirar lahayn ma dhismaayo madaxweyne ma soo baxayo haddaynaan xisbiya soo saarin haddaynaan xisbiya adag oo aynaan xisbiyada korin oo aanay xisbiyadu wax badan baranna dowladda iyo dadka ay soo saaraanna ma fiicnaanayaan marka horta la fahma xisbiyadu waa halkaynu taladu kusoo ururinay marka dalka waa inay xisbiyadu tobankee marba mar soo baxaan aminta tobanka sane maxaa loo leeyahay tobanka sano waxaa loo leeyahay haddaynaan awooddeeda karay in sida dadalka xoogga leh ee la qaalaysta nin walba carar aynaan ururin karin duruufo badan awgood oo waaye aragnimo hore naga soo martay oo xisbiyadu markaaba u baydhaan si qabanaya waxaynu u baahannahay inaan tobankii sanaba mar dhig cusub gelino tobankii sano ee hore ee ka bilaabmaya markii siilaan joogay 2012 tijaabo wanaagsan bahay anu kule berigaaba raggii ka baqanay baa lahaa war maxaa bahalaa ka soo bixi doona aad uga baqay waa la soo daayay xisbiya cusub baa soo baxay xisbigii ugu adkaa somaliland ee maxamed xaajiraan cigaal aasaasay ayaa halkaa ka baxay waxaa soo galay xisbiga wadani waa tallaabo horena waa isbedel ma inaanu ooyin u waynu soo dhaweyna wadanina maantana xisbiga kubiya anigu miiskaana laayo inuu xisbigayga soo bixiyo in kale bisinkaan u hayaa waa la rafanaya aniga kuna cusub iskuud baan xisbiyada mucaaridkiina sharciga maanta waxaanu hay saacaddaanu joogno xisbiya ku meel gaara bisha 28-keeda waxaana laga rabaa qolada ururada iminka waxaa laga rabaa inay keenaan intaasoo qof lacagtaa bixiyaan talaabaa qaadaan saddexdan xisbi waxaa laga rabaa bishanaanu ku jira 28-keeda inay keenaan sharciyadoodii oo dhan dhismahoodii guddigii fulinta golihii dhexe xeerkay ku kala baxaan hadday wax dhacaas ay soo bedelayaan bolaskan brogramka dalku xisaabanayaan intaasay guddeed diiwaagansa naga rabtaa xisbigii keeni waayaa halkaasuu ku harayaa sidii xisbigii udub waana sharci ereyga la yidhaaha ha laysku sidko waxaan leeyahay ha la micinayo ha laysku sidka maxaa looga jeedaa ninka isku sida gadoonaya ha micinayo waxa taagan marka hore
oo garoonka imika ku jira oo lagu hayaa tartanka uu adigu leeyahay meesha ka baxo la riixaya dee wasaas xisbaa jiray waa kubiyo wadanyo idaa leeyahay waa la haystaa iska ay celiyo dee garoonka kale ciyaarta cid kale kusoo gali kara mayso madax walaal leeyahay xisbaa haysa saal ma shan iyo toban kooxood iyo saddex mastaytona waxaynu doonaynaa waladii baarlamaanka waxaa gaarka saar laabsaara waana idin ogola idinkaa xeerka dejiya ma waxaan ula doonaa mastaytona oo yaa bal noo fasira sasaar tusaar wuxuu leeyahay saddex isbaa soo baxaya garoonka imika waxaa ku jira oo sharciyana inay saddexdii xisbi ee hore iyo shan iyo tobankaa inta soo dhaafto talabada labaad inay tartamaan saddexdii ay u qorna ay soo baxaan oo caafimaad qaba in la yidhaahdo madaxweynuhu aada muxuu u oranayaa imarkay urood soo baxaan anugu sharcigan ku hadlay afayga maaha anuu musabixe maan hadlay anuu madaxweynean hadlay oo sharci fulinaya sharcigana midnan inuu eexan maayo anna isoo eexan maayo oo akhiradeeda la jeedi maayo iskana la odhan maayo waa lagu qabtay wax sharciga u jeeday nin kalena ugu eexan maayo taasi waa qul waxaa kaloo leeyahay haddaan lahay xisbiyada saddexdii xisbiga horeysa jiray waan u ducaynayna waan isu ducaynaynaa marka hore nimankaa yarga cusub aan kasoo baxayn ilaahay aanay deynna jeedin oo balan ka dabaalana haddii aan lawaadiro rag maba yaraysto horta ilaahay waxuu ka rajaynayna dabaalgooda inaan jeedo ka badbaado oon ka soo baxno kaasi waa laga duco waxaan ku darayaa ilaahay waxaan ka rajaynayaa xisbiyadaa hore kuwan dambe weli dambaabyadooda maan arage inaanaan noqon aanaan ololaha dadka markaanu garayno aanaan siiyay balaaya u tubin ilaahay waxaan ka rajaynayaa xisbiyadii hore ilaahay inuu gala siiyo dadka markaanu abaabulayno inaanaan oran balaaya iyo xabad iyo rasaasuliga ee naanaaya codkana siiya oo nabad ku qodeeya oo dadka horumariya inuu ilaahay kaa waafiya ilaa waxaa lagu dacisanad aaminoo tiahdaa qoladayada saddexdii xisbi hore inaanaan ka dadin qaar imarka soo bilaabaya hawe oo aanaan baqanin aan loo baratanoo si caafimaad qaba u kala qodinana ilaahayna tahay waqtiya qoladayadii hore noogu duciyay saddexdii xisbiya ducadaaka bacdi qolo cusubta waxaa leeyahay waa nootura odaynaga kugu soo carrayo uno waa baridikula waana ogolahay tartanka nota intaa waxaa leeyahay maanta taa joogta xisbigan u dardaaya mid kale ilaahay qaranka iyo beryahan oo dhan waxaynu ku xiirsanay oo lagu haystay dalka ha la wada yeesho taladiisa ha la wada yeesho dalka ha loo sinaado saao iyo sanaag bari iyo awlo iyo saladba way ka midaysay intaa waa dhab cad qaylin isu qarinmayne haddaanay soo bixin xisbiya gobollada bariga galbeedkii hawshaasi way inoo joogaysaa mar walba laba waajib baynu ku leenahay si dalka loo qaybsado siyaasadii hogaaminta xisbiya loogu yeesho qolada fartan lagu gelaya beesha dhexa la yidhaahda waxaa ku waajibaa inay ogolaadaan oo weliba soo dhaweeyaan inay soo baxaan xisbiyo bari iyo galbeeda ilaa dalka waa la wadanaya ma waxaa laga gagabanayaa in la arkay markii u horreysay xisbiyo bari iyo galbeed inay soo baxayaan oo soo tartamayaan inaan soo dhaweyno oolaanala arka oo wax la qaybso dalka war wadanahay miyaanay ahayn maxaa u ekaanaysaa haddii la ydhaha maanta xisbiyadu marmaayaan u ekaan mayse waxdi labadaa bari iyo galbeed unbaa loo jeeday la diidayo taana aad bari mayno distoorkuna ma ogola qaarnimadeedu kuma jirto dhammaanteed taasaynu taageeranaa inay xisbiya bari ama galbeed soo baxaan oo dalkana wada yeesho oo saamaqaysa maanta soo qaada waxaan kusoo gabogeynaya mar labaad hambaliyo dalyada qaanjabinaysa qoladayadaa hore ee xisbiyaasha iyadaa horea noo soo duceeya inaan barana afka wanaagsan ee dalka lagu baryo mudaaharaad dambe iyo balaaya dambena intii hore ay nagaga ekaato khasaaro intii hore ay noogu filan haddii aan layidhaha anaga saddexdii xisbi waxaa naga ogtihiin af wanaagsan codna siiya nimayna baa nagu soo kacay nooga hiriya laakiin mudaaharaad iyo xabad isuliga iyo siini iyo idhii saddexdaa xisbi kaayaa waxaa leeyahay ayaanu wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.